wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa xadhiga ka jiray mashruuc cusub oo laga hirgelinayo gagada diyaaraduhu ka hadaan ee Kigali International Airport ee magaalada Hargeysa. Mashruucahani ayaa isugu jiray qalab sawiri doona xagga hoose ee gawaadhida galaysa madaarka, qaybo cusub oo lagu soo dhaweyn doono dadka ka soo degaya madaarka gaarka, iyo laba qaybood ay mari doonaan dadka dhoofaya iyo kuwa soo degaya. Markii uu wasiirku soo indheedheeyey mashruuca si kala duwan ee laga hirgeliyey madaarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, ayaa waxa halkaasii ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, maamulaha madaarka, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala madaarkaasi. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mid ka mid ah mashiinnada security ee u shaqeeya airportka Kigali International Airport. Mashiinkan oo magaciisa la yiraahdo mashiinkan oo ah mid cusub oo maanta insha Allah markuu wasiirku xadhigga inooga jaro si toosa inoogu shaqayn doono, wuxuu inoo sawirayaa gaariga xaggiisa hoose wax kasta oo ku jira ayuu inoo sheegayaa si loo sugo gaariyada gelaya airportka gudihiisa. Sidaa la sheegay, maanta waxaanu halkan ku daahfuraynaa qalab cusub oo runtii loogu talagalay in lagu hubiyo badqabka gaadiidka madaarka isticmaalaya caasimadda, oo runtii sida awalba ogeydeen gacanta lagu baadhayay. Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan filayaa dee sharaf weyn bay noo tahay iyo maanta iyo farxadba inaanu barnaamijkan ku daafuro. Muhiimadda uu leeyahay in aynu ognahay madaarka, inagoo odhan kareyna sidii ay mas-uuliyiinta hore sheegeen, madaarku wuxuu la jaan qaadayaa madaarada adduunku maanta sida ay u shaqeeyaan. Waa qayb ka mid ah in la kordhiyo oo la tayeeyo amniga madaarka, iyo in lala socdo oo aynu dhiirigelino dadka inoo imanaya si ay u noqoto meel maaragtay lagu la aamini karayo amnigeeda system ahaan. Maanta waxaynu halkan wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe uu xadhigga uu kaga jarayaa adeeg ka mid ah adeeg cusub oo aynu ku soo kordhinay madaarka caasimadda Kigali International Airport. Adeegaas oo noqonaya VIP amaba waxa loo yaqaano business lodge-ka oo qaybta dadka soo degaya lagu soo dhaweyn doono ee business class-ka iyo economy-gaba. Waxa kaloo sida kala adduunka ciddii dhooftay amaba ciddii garoonada kale aragtay adeega loo yaqaano sida dubiyo kale marxabo oo kale ayuu adeegani uu la mid yahay. Markii hawshii madaarku ballaaratay diyaaradihiina bateen, waxa muuqatay in dadkan dhoofaya iyo kuwa soo degaya VIP ee mudan inay isku meel maraan, in security kale aanay wanaagsanayn, madaarada kale dunidana aanay ku fiicnayn, waayo labadii qof oo midna dhoofay midna soo degayo dee waxa weeye hadday isu yimaada waxna way isu dhiibi karaan. Marka waxay ku taliyeen khubaradii securitygu in la kala saaro, dadka dhoofayana meel gaar maraan baasecha, kuwa soo degayana ay meel gaar maraan. Marka halkan dadka waxaan uga sheegnaa maanta wixii laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya in dadka soo degaya VIP-dan gaarka ay mari doonaan, waxay jaar la tahay terminalkii arrivalkii ku xigta. Marka shandadiina qofka halkana looga soo qaadayaa, halkana uu soo marayaa, gaarigiina dee waxa lagu soo baarayaa halkii aynu maanta soo furnay under scale mashiinkii, ayaa isagana soo hoosta lagaga soo baarayaa. Dhammaan runtii sharaf weyn bay noo tahay dadkeena halkan jooga iyo cid kasta oo hawshan imanka maanta aynu daahfuray gacan ka geysatay. Shirkado badan baa gacan ku lahaa runtii oo aan tira koobi karin. Dhammaantood halkan waan uga mahad celinayaa, si gaar ahna shirkadaha ugu dhow ee madaarka adeegyadiisa kala shaqeeya wasaaradda ayaanu mahad celinayaa. Ha noqoto shirkadda Zaram, ha noqoto shirkadda business launch-ka qaybihiisa kala shaqeysa, shirkadahaas iyo shirkadaha kale runtii adeega bixiya madaarka gacmaha wayba runtii mahad ballaaran bay naga mudan yihiin. Intan joogana runtii wax badan bay la qabteen wasaaradda. Runtii adeegan sidaa uu agaasimuhu sheegay iyo maamuluhuba, duruufta si aynu ula jaan qaadno maalin walba standardka caalamiga ah ee madaaradu ku shaqeeyaan baa qasab inagu ah inaynu suurtagelinno oo tab kasta inu samayn karayno ku suurtagelinno awooddoona iska koobnaatee inay noqoto mid inoo suurtagelisa inaynu adeeg hufan siino macaamiisheena, ha noqoto dhoofayaasha, ha noqoto dadka soo degaya. Taasaa suurtagelinaysa inuu madaarku noqdo madaar caalami ah oo la jaanqaadi kara madaarada kale ee maciisa ee ka jira mandaqadii adduunkaba.
حمسة شام حسين أوو ستار تي في هرقيسا.